kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan ku soo dhawaada warkeena habeenimo qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxa kamida dagaalada ka socda dalka Itoobiya gar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta oo si xoogaysanaya khasaarihi ka dhacay dagaaladaasi ayaa warkeena idinku soo gudbin doona wasiirka beeraha dalka Itoobiya oo hadlay ayaa sheegay in Itoobiya aysan u baahnayn kalmo shisheeye iyadana wixii uu ka waday wasiirkaasi ayaa sidoo kale warkeena ku maqli doontaan xisadii ka taagnayd wabiga Niil ayaa waxa taageeray dalka Itoobiya dalal badan oo Afrika iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaad warkeena daawadayaal kaga bogan doontaan balse inteena u gudagalin waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadii aad ku cusub tahay channel-kana subscribe saar like iyo share tan raaci waxaad sidoo kale tafaalow naga dhigi kartaan page-ka aan ku leenahay Facebook mahadsanidiin aan ku bilaabay dagaalada ka socda gobolka Axmarada iyo xisada ka taagan wabiga Niil iyo dhammaan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya ayaa waxaa inoo hayo inoo faahfaahinaya maxamed ku soo dhawow Itoobiya waxaa la sheegay in ay taageero badan ay heshay oo ay ka heshay dalka Afrika maxay tahay taageeradaasi iyo waxyaabaha halka loo helay wabiga Niil aad baa maasanta Cabdullaahi xisa taagnayd ilaa iyo dhowr sanaba oo ka bilaabatay wabiga Niil waagii ay Itoobiya ay hindistay inay biyo xireenkan ay sameyso ayaa waxaa ku qabsaday wadanka Suudaan iyo sidoo kale Masar oo ay ka dhaxayso hadda cadaawad aad u weyn ayagoo safiirada kala qaatay ayagoo xisadooda inta badan mar walba goormee dagaal ku dhici doonaa lalahaa dad badanna ay saadaaliyeen oo dhaheen Itoobiya hadda dagaal ayay ku jirtaa oo tabarteedu way iska diyaar tahay labadan wadan hadday dagaalka ku qaadaan arrimaha hawshani ay talada fara ka baxdaa marka wadamo badan oo Afrikaana oo ka wada tirsan midowga Afrika ka wada tirsan ayaa taageeray in Itoobiya ay xaq u leedahay wabiga ayadana uu ka bilowdo ayna ayadu waxay rabto oo ay ka samaysan karto marka waxaad moodaa taageeradan Itoobiya ay hadda helayso in ay uga dhigan tahay mid aad dahabi u ah ayadoo Itoobiya ay dagaalo ka socdaan ayadoo Itoobiya ay dhaqaale xumi ba'an ay ka jirto ayadoo Itoobiya ay ku jirto xaalad kala guur marka arintan waa arin la filayay in ay dhacdo oo Itoobiya taageero badan ay hesho waana arin soo dahday balse hadda imaatay maxamed uu yaa kamid ah wadamada Afrika ee taageeray dalka Itoobiya oo ku taageeray in wabiga Niil iyo biyo xireenkan weyn dhaamka ay samaysatay dalka Itoobiya ay xaq u leedahay ayna tahay xuquuq iyadoo ay mar hore mudnayd inay samaystaan Cabdullaahi horta markaan arinta wabiga aan yar faahfaahino wabigan wuxuu ka bilowdaa Itoobiya ayuu ka bilowdaa gudaheeda taana waa dareemi kartaa haddii qof uu yacni uu xaq u leeyahay inuu wuxuu rabo ka samaysto in ay Itoobiya horta mudan tahay in ay wabiga iyada sida ay rabto ay u intifacsato taa markaan uga gudubno wadamada taageeray waxaa kamid ah wadanka Algeria oo xidhiidh fiican u kala dhexeeyo dalka Itoobiya safiirku hadlaya ayaa sheegay in Algeria ay si weyn u garab taagantahay Itoobiya xaqna ay u leedahay wabigan oo siday rabto ay ka samayn karto sidoo kaleeto in dadka Itoobiyaanka ay ka badan 100 milyan ay horumar ka sameeyaan ama ay ka faa'iideystaan wabigan aad ayuu u soo dhaweeyay waxaa kamid ah wadanka Uganda oo asna sidoo kaleeto si weyn u garab istaagay dowladda Itoobiya inay wabigan iyadu ay leedahay say rabtana ay ka samaysan karto waxaa kamid ah wadanka kale asna Burundi oo asnana si weyn u taageeray wabiga Niil xisadiisan hadda taagan Masar oon ognahay in ay Soomaaliya ka codsatay xataa inay taageerto Soomaaliyana ay ka weyday wajigii ay ka rabtay labada wadan Cabdullaahi ama saddexdan wadan ee wabiga isku haysto mid walba taageero ayuu ka raadsanayaa midowga Afrika iyo dalalka Afrika ee faraha badanba ayagoo ku kala bixinayo safarro iyo dhaqaalo aad u fara badan ayagoo ballanqaadyo waaweyn sameynaya mid walba in uu yacni xiisadan uu soo farageliyo ama uu taageero ka helo ayadoo aniga in dowladda Mareykanka in ay taageertay wadanka Masar iyo Suudaan oo sheegtay in ay hadday rabaan xataa ay dagaal ku qaadi karaan Itoobiya oo Itoobiya ay khaldan tahay marka xisadan anyway wabigan ka taagan nin walba dhinac ayuu u sariftay nin walba dhinac ayuu sameystay oo yacni waxa asaga kala quman ayuu saxaafadda iyo meel walba la soo fariistay
iskusa duduwa xaalada hadda taagan ee Ethiopia waxa mudda in ay helayso wadamo badan oo waaweyn oo taageero u ah in ay ayagu dhaamkeeda ay buuxsato ee ayadoo ognay wajigi labaad in la buuxiyo kii saddexaadna la bilaabi doono aan kii saddexaad hadda ma la bilaabay misana wali waa waadiban yahay ee kan saddexaad wali lama bilaabin laakiin ee waxa mudda wadanku in dhaqaalihiisa uu hoos u dhacay ee ayadoo loo aaneynayo dagaaladan ka socda wadanka ee gudahaanba wadanka Ethiopia ee ayadoo ognahay ee saddexdii gobol ee ugu muhiimsanaa ee dalka Ethiopia inay ka kala socdaan dagaalo aad u baan gobolka Oromada oo ognahay inuu dhaqaale badan ee soo saaro ee Ahmarada iyo Tigreegana sidoo kale ay dagaalo weyn ka jiraan laakiin maxamed oo Masar iyo Suudaan waxay sheegeen in dhaamka wareega saddexaad aan la bilaabi karin hadii la bilaabana faraha laga gubanayo maxaa dhici kara hadalkaas iyo maxaa ka jira intaas Abdullahi horta dhaamka dhisidiisa horeba ayay dhaartan bilaabeen waa la dhisay wareegi koobaad waa la buuxiyay kii labaadna waa la buuxiyay wax dhacayna ma jirto kan saddexaadna Ethiopia way un buuxin doontaa markay ayada ay isku filaansho ka gaadho dhaca dhaqaalaha ku filan buuxinta wabigan dhinaca kale maxamed oo wasiirka beeraha dalka Ethiopia oo hadlay ayaa sheegaya in Ethiopia aysan u baahnayn kaalmo shisheey maxay ka dhigan yahay hadalkaasi dalku maadaama uu dagaalana ku jiro dhaqaale xumi laga sheegayo maxay tahay wasiirka hadalkiisa maxaa ku soo beegay xilligan horta wasiirka hadalkiisa waa aad baa loo hadalaya saxaafadaha kala duwan ee madax banaan ee Ethiopia ayaa aad u falanqeynaya hadalkiisa asagu wuxuu sheegay in Ethiopia hadii ay gaadho 2030 aysan u baahnayn dhaqaale ama wax taakula oo iman karto wadamada shisheeye laakiin hadda xaalad degdega ayay ku jiraan ayadoo aan ognahay beerihii iyo dalagii soo go'ayay inuusan sidii la rabay u soo bixin ayadoo aan ognahay wadanku in uu dhaqaale ba'an dhaqaale darro aad u ba'an ay ka jirto marka hadalkiisan wax weyn oo hadda faa'iido oo hadda Ethiopia ay ugu fadhido ma jirto balse waa un sugi doonaa 2030 ilaa dunida garsiya laakiin hadda wadanku wuxuu u baahan yahay gargaar degdega dhinac kastaba ama gobol kastaba muxuu isku halaynayaa baad leedahay dowladda Ethiopia waan ognahay waa dal qadiimi ah waa dal aan soo marin gumaysi hase sidaa ay tahay haddana shacabku waa wadamada Afrika wadamada ugu baahan bay ka mid yihiin wadamada ugu liitu ka mid yahay muxuuse maxay ka bedeli kartaa 2030 wax yar baa ka dhimanay maxay inta kaga bedeli karaan baad islaan wax saas Cabdullaahi kaga bedeli karaan ma jirto wadanka dagaala waaweyn ayaa ka socdo dagaaladan ayaa laga yaabaa inay dhaqaalaha dhulka la sii galaan inay beeraha ay saameyn weyn ku keento marka hadalkiisan asagu isku halayn uu ka haysto beeraleyda dalka Ethiopia ayuu ka wadaa in yacni ay wax soo saaraan oo ayaga ayuu dhiirigelin siinayaa ayadoo ognahay xataa hay'adaha deeqaha bixiyo inta badan waxay bixiyaan waa dareemi karaa waa qamadi iyo galley ayay ummadda u qaybiyaan qamadi iyo galleyna annaga soo saaranayna ayuu ka wadaa marka hadalkiisa markii la yacni sida uu asaga u dhigay loo sheego saas ayuu ogola jeedaa oo dambeyti maxamed oo maxaa ugu dambeeyay dagaaladii ka socday gobolka Axmarada iyo midka Canfarta iyo khasaarihii soo kala gaadhay halkaas adoo noo soo koobaya waqtigaas ka yare aad baad maasanta Cabdullaahi dagaalo xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Dhazay iyo sidoo kale Gondar oo la ognahay in toddobaadkan lagu kala bixi waayay halkaas waxaana la maqlayay diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo halkaasi ka geysanaya duqeymo aad u ba'an waxaadna moodaa in xoogga Tplf caawa halkaasi loogu geystay duqeymihii ugu xumaa abid intii uu dagaalka ka socday dalka Ethiopia sidoo kale gobolka Canfarta ayaa iyagana duqeymo aad u ba'an ay ka socdaan ayadoo aan ognahay dowladda Turkiga in ay siisay diyaaradaha droneska ayadoo la ommalaynayo in isbuucan haddii diyaaradahaasi ay dowladdu isticmaasho in ururka Tplf ay ka bixi doonaan gobolka Canfarta oo dagaalo ba'an ka wada aad iyo aad baad umahadsantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Ethiopia daawadeel idinkana waan idinka mahadcelinayna la joogitaankiina iyo taageerada aad mar walba noo muujisaan waxaana idinka tagaynaa warkan warka xigeen intan ka gaadhayno nabadgelyo.